musharaxa ugu daaday yar golaha deegaanka degmada Ceergaab oo Axmed Ismaaciil Xasan Ilkacase lambarka codayntiisuna yahay 106 ayaa saaka wacdara ka dhigay fagaaraha beerta xurriyadda magaalada Ceergaab oo barkulan u ahayd ololaha maalinta ugu dambeysay ee xisbiga wacid waxana uu musharaxu halkaas ku soo bandhigay cududa taageerayaashiisa ka hor intii aanu tagin fagaaraha beerta xurriyaddana waxa ay taageerayaashiisu isugu yimaadeen xafiiska guud ee ololihiisa halkaas oo ay socod lug iyo gaadiid kaga soo ambabixeen iyagoona musharaxa loo sii galbiyay dhinaca fagaaraha beerta ololuhu ka socday waxayna sii mareen shaarciyada waaweyn ee magaalada Ceergaabo iyagoo ruxaya xilligaasi boorar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin sawirada iyo lambarka musharaxa loogu codaynayo musharaxa ayaa fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Ceergaabo kala hadlay boqolaal taageerayaasha xisbiga wacid ka mid ah kuwaas oo ka codsaday inay cod ka siiyaan lambarka 106 ee loogu codaynayo anigu waxaan ahay Axmed Ismaaciil Xasan kuma iman halkan cidda warkayga soo riixday waxaan ku yimi masiir umadeed waxaan ku yimi tabashadiina waxaan ahay musharaxa keliya ee maanta wax qabad kaga ololeynaya magaalada Ceergaabo wax qabad la taaban karo ayaan kaga ololeynayaa iftiimin aan sameeyay baan ku ololeynayaa dhirayn aan sameeyay baan ku ololeynayaa argooyin aan dhisay baan ku ololeynayaa waxaan kaloo ku ololeynayaa mashaariicdii waaweyneyd ee layd jaban iyo biyo jaban runtii Ceergaabo horay u cabatay ciddii wax u taraysay horay u hadashay maaha maanta oo kale inta inay hadasho qofkii hore u hadlay ee maalintii adkeyd ee laysku xidhayay maalintii adkeyd ee laysku xidhayay laysku dilayay ciddii maalintaa ka hadashay ayaa Ceergaabo maantana wax u qaban karta reer Ceergaabo waxaan idiin sheegayaa maanta innaga Ceergaabo ayaa inaga dhaxaysa waynu jecelnahay waxqabadkeedana waynu jecelnahay waxaan tusaale idiin siinayaa markaad qofku xanuunsado qofka markuu xanuunsado naftiisa wuxuu u doonaa dhakhtar daweyn karaya kaasoo aanu ku dooran reernimo kaasoo aanu ku dooran nin jeclaysi laakiin uu ku doorto keliya lixa jeclow naftiisa ka qabo waxaan kaloo idiin sheegayaa marka uu qofku guri dhisanayo ama injineer uu doonayo waxa uu ku doortaa khibraddiisa waxa uu ku doortaa aqoontiisa waxa uu ku doortaa sida ugu hagarbaxayo guri qurux badan ugu dhisayo war Ceergaabo aynu jecelnahay oo gurigeenniya magaaladeenniya maxaynu ugu dooran weynaa qofka maanta wax u qabanaya una damqanaya waynaynu dhowr su'aalood isweydiinaa yaa Ceergaabo u damqanaya yaa Ceergaabo u danaynaya yaa horumarkeeda ku diirsanaya yaa maanta horumarka Ceergaabo hormuud noqonaya waxaan idiin ballan qaadayaa inayna Ceergaabo sidan sii ahaanin haddii aan ku soo baxo golaha deegaanka waxaan rajaynayaa ballanqaadadii aan hore u sameeyey hadday ahaayeen wadooyin laamiya ah aynu ka dhisayno magaalada hadday noqonayaan goobo caafimaad oo tayadoodu sarreyso hadday noqonayaan goobo waxbarasho oo bilaash ah hadday noqonayaan barnaamijyo horumarineed iyo dhammaan arrimaha bulshada wax ka qabanno meel bay igu qoran yihiin maalintan halkaa ku soo baxno mid mid ayaanu qaban doonaa waxaynu ku dari doonaa inaan hooyo dambe iyo wiil dhalinyaro dambe aanay halkaa Ceergaabo ka tegin inaan Ceergaabo laga guurin ee loo soo guuro ayaan idiin ballan qaadayaa dhammaan ballanqaadadaas meel bay noogu qoran yihiin keliya waxay naga xigaa codkiina oo aad ku hubsataan 106 ama 106 30 May wixii ka dambeeya shaqadaynu bilaabaynaa sida dhalinyarada dhammaan hortayda taagani waa dhalinyaradii aanu arrimaha bulshada ka wada shaqayn jiray waa dhalinyaradii aanu arrimaha bulshada ka wada shaqayn jiray biyaha jabinay laydhka jabinay maantana iyagunbaa wax masiir jari karaya waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro 99 innaga Ceergaabo waxa muhiima inaynu masiirkeenna iyo doonisteenna ku jarro halkan marka la joogo ee aan anigu taaganahay biyo iyo layd jaban keligay baa ka soo hadal qaadi kara kuna ololayn kara sababtan idiin sheegaya waxa weeyaan waa taagnaydan waadna arkayseen markiina la ku xidhayo mahadsanid keliya Ceergaabo oran kari weyday maanta Ceergaabo guryaha ku yaala waa 7,000 ilaa 8,000 oo guri guri kasta way u gaadhay maanta biyo jaban iyo layd jaban waana laga mahadnaqayaa waana laga ducaynayaa war guri kasta maanta laba cod oo kaliya ha ku abaal gudo ha ugu abaal gudo ciddii biyaha jabisay ciddii laydhka jabisay maanta waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabo astaantaydu waa 106 yaanaydan hilmaamin yaan laydinka hoosaasin 106 waa horumarkeennu ku jiraa
إن شاء الله تعالى وحن إذا كبار دقيت نقرح ده بدنات وقت جينا ناقصين زين وهذا وقت دمنا وين هو ده قادم دنا وين هو ده شوبنا هرنا وين هو ده شوبني عريقة وان كده شيء أنت أقول صلى كذا إيمان كنا وين شوكة وان نسي شوكة دنا إلى أن عريقة وكهر مري قبل الله ذكره إيه مقالوا إنك كلا سمال له دمنت وحن إذا كوا علينا يا بقولي اللي حيان دنا عتك الله المامين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.